السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. برون حرفو عاد باكو سلام يا واسودو اخيارتي شرفت لما رب العالم كجوجتي واسك تقبلوها عاد بيدي سلام يا سودو واد ميل ربيتو او ادريدان كغه سوغنتيين سي شير غري سي غودبيا غارسيا بيجتك كلا غارسيا اديا يوم قشمي أوه هلأ ياه إن شير قرية أو قرسية بيج كلت ما شاء الله معطوا حسوق على 5 o'clock 4 o'clock مركي من سورة تايم ات هاي إن 3 o'clock way Minnesota time aadiyan and masha Allah qoraal ba soo qoray waxaan rabaa wax ugu yar dhaka hadlo raal noqdo codkayga waxa way xabeeb ba yara gashay labada maal aad ba u dhawaaqay waxaan qeyliye buuq aan ku wada qolooyinkii nabadiidka ahaa dowladiidka ahaa ee dawladda rabay inay burburiyaan ما شاء الله بوع اقرحي مركي وحا سو قري دور قودب وحان ري مدحويني هورته سوماليا مدن الشيخ شريف شيخ احمد او لوو سو دوويي مغالده مقدسو وحا هادلو كريتو مدحويني هورته سوماليا مدن عبد القاسم صلاح حسن وحان كلو سو قري خليبان احمد معالم فقي إنه هاجر سردوك لتو سوماليا The Head of Intelligence of Somalia وحان كلهم سوق قري نمكة مشرحين تاه وترتمي مدحت النمضة قبلك جبلان وقاد وقصو غلغولي من يابلس يا قبلك من السوطة انتها سعربائنا مقرر يساق قرفيو كورو استاقو وحوقو دقيقة دو ساعدو يعني هستاقو وانقود الشاكيسنين إن شاء الله الدولة إرادو ايكو وحكور بريا مدحوينها مدحوني هوريته سومالي مدن الشيخ شريف شيخ احمد ارت مدن الشيخ شريف شيخ احمد وحوها هليي هليي سوماليات بوها هليي دل كان وصو دغالمي بوها وحوها مدلح بلوده وقولوين كي محاكيم تاها اي دلك حكوميين ايو ليدر وها نبدا يا كلا دنبنت اي دلك كينين عد والبو سومالي واو waxa uu madaxweyne ka noqday dawladdi ku meel gaarka aha ee dalka Soomaaliya soo maray ee TFG ga loo yaqaanay wuxuu ahaa madaxweyne muddo 2 sano ah wuxuu ku yimid dawladdi loo jiray midnimo qaran masha Allah ee Djibouti lagu soo aasaasay markaasna uu kala wareegay madaxweyne hore ee Talla oo dhaxaristo mudane Cabdullaahi Yusuf masha Allah شيخ شريف وحا وقبتي وناقة وقبتي عندما انكري كرتو سوماليا او قوست ايه دولد دي مركاس جرتي عبد الله يسوف الله ونحرشته وحا تريدكو اها ومرول بيتو اني بربريان ربين قبائلو مقعي الله بحي اولو ارنجر مواقمو سيدا هادا قبائل اي مقررسا اي دولد نور ربين بريان دا سيم تين مقررسا اي اذيا اي قلوين ارقاق حساها اي حزب اسلام اي الشباب يقولون بدنا نسبير صديبة معناها الدولة دي عبد الله يوسف تريد كواها شيخ شريف شيخ أحمد بايميد ما شاء الله هلكي بولا بريقي قبيلة داس أيقا ويس أوجيهين أنا قو مقرر يساي مقعوض أفكا كرشيقي مايو قبائل الذي تريد كواها الدولة دي صوماليا مركو شيخ شريف شيخ أحمد ويميد وحي تاقناين مدح تويدة كوركي دي تاقناين حافظها انت بدنا مقدشرة أيقا هيشتي دادكو بين بيوشيق جروا قبائل بيها يعني قبيل صوماليات بوها oo xukun raadisa xukun doone Cali Geedi magaraysay ma sha Allah ra'iisul wasaari hore Soomaaliya wuu isku dayay inuu la dagaalamo oo si wanaagsan ula dagaalamo
waxaa weeye adigu howlo kare iyo baal toog baa dirdiray waqtigaas magacyihii sameystay magacyaha haddii sameeyeen oo kale tii sameeyeen isku soo duduub adiga sheekh shariif sheekh axmed baa yimid wuxuu yaqaanaa qolooyinkaasi qaabka loo kala furfuro meelaha laga taabto meelaha laga weeraro qaabka wax loogu sheego qaabka qabiila wax isugu sheegaa nin garanay wey muwaaqimadii iyo qabiiladii ma garanaysaaye ee mar walba victimka sheeganayay iyo al-shabaabtii isku dhex jiray iyo xisbiislaamkii markaas isku dhex jiray sheekh shariif sheekh axmed baa yimid waxaa weeye madaxtooyadii waa ka dhaqaajiyey shabeellaha hoose shabeellaha dhexe ilaa iyo wuxuu geeyey ma garanaysaaye maasha allah ilaa iyo wuxuu geeyey dhagaxyadii ay ka yimaadeen meelay ka yimaadeen budubugu cali dalkiibu xasiliyey maasha allah nidaam buu inoo keenay wanaagsan qurux badan oo horay soomaaliya markaa uga jirin xamar baa gacantii lagu dhigay iyadoo dhan xamar baa waxay noqotay caasimada ummadda soomaaliyeed iyadoo caadaa ay marayso wuxuu ahaa ninkii ina baray dimuqraadiyadda waa sheekh shariif sheekh axmed baa ka hadlaya wuxuu ahaa ninkii ina baray waxa loo yaqaana dimuqraadiyadda maanta aan ku faarayno iyo madaxweyne madaxweyne kale ku wareejiyo ofiska ama villa soomaaliya ninkii ina baray buu isagoo raba inuu madaxweyne sii aado isagoo u baahan inuu awoodda iyo baawarka uu sii haysto iyo haddana markii uu doorashadii diyaariyey nidaamkii laisku dooranayo uu hagaajiyey bakusyadii uu sameeyey askartii ilaalinaysay uu sameeyey musharixiintii uu magaranaysa diwaan geliyey oo magaranaysa markaa la isu yimid fududeeyey yimid markii codka dhacayna maasha allah ninkii noqon jiray madaxweynaha waa xasan guur guurte waa ninka hadda qabiilka isu bedelay waa ninka hadda dagaal oogaha isku bedelay waa ninka hadda soomaaliya ka digleedahay waa ninka hantidii ummadda soomaaliya dhacay isagii xaaskiisii walaalkiibaa dhacay meel walbeeto iyo guri walba muqdisho ku yaalo sii taraan buu rabaa inuu xoolo xaaraane ku taajiro yaa loo maleynayay soomaali inuu yahay saxe soomaali ka dhowrsan ma garanaysaaye xaaraanta loo maleynayay ummadduna waa siray oo markaasi ummadda soomaaliyeed iyo magaranaysa shacabka soomaaliyeed oo markaa u oomanaa nin dal jooge oo qorax jooge oon dibadda ka imaanin oo laysyiri dalkan dhibtii ka jirtay dhibaatadii ka jirtay asaa garan karo xasan guur guurte qoslaaye oo weligiiba hay-adaha NGO-yada dhici jiray xasan guur guurte NGO-yada u shaqayn jiray weligiiba NGO-yada dhici jiray dhici jiray ma garanaysaay hay-adaha samafallada dhici jiray lacagta ka dhici jiray yaa ma garanaysaa ummaddii ku khaldantay oo sheekh shariif sheekh axmed ummaddii jeceshahay oo ummadduba dadkii u baahnaabaana sheekh shariif inuu markaa soo noqdo muddo 4 sano oo dowlad rasmi uu hogaamiyo uu madaxweyne ii noqdo oo soomaalinimada uu ibaray iyo wadannimada uuna baray iyo ma garanaysaa nabadgelyadii uu soo celiyey caasimaddu gacanta ku dhigay iyo la dagaalankii uu la dagaalamay qolooyinkii muwaaqimada la oran jiray ee qabiilka ahaa ee mar walba victimka ee mar walba dowlad walbeeta dumiyo dowlad walbeetana isku dayo inay ka hortagaan haddii mana noqonayaan sababto noqonin beesha caalamka iyo 1993-gii ayagoo sidanoo kale muwaaqime iyay la dagaalameen marka muwaaqinimada ay kula dagaalameen beesha caalamka waa la arkay inay reer kufooda yihiin sababaha looga mamnuucayna magaranaysaaye al-shabaab iyo muwaaqimada iyo magaranaysaa qolooyinka mar walba taba nabadiidka ahee dowladda ka soo horjeedo waxaa lagu arkay 1993-gii markii dagaalka sokeeye soomaaliya u dhacay ee soomaaliya burburtay dadkii soomaaliyeed waxaa ku dhacay abaar macaluul xun baa ku dhacday ee united nationka iyo UN-ka iyo wadamada gargaarka bixiya waxay keeneen galley bay keeneen galleydaas oo dhiig joojin ahayd ama naf joojin qaabka taqaanaan nafsada bini aadamka markaa lagu hakinayo galleydii markii la keenay waxaa dhac u geystay oo dhacay oo ma garanaysaa hub iyo awood ku faanay nimankii muwaaqimada ahaa ama al-shabaab ama argagixisada ama qolooyinka mar walba taba nabadiidka ee dowladda soomaaliya mar walba ta ka soo horjeedo yaa dhac u geystay waa tii ma garanaysaa beesha caalamku bayaano cadcad bay kasoo saartay isku soo duub waagaasa horta laga baangareeyey in al-shabaab iyo argagixiso iyo muwaaqimo wax la yidhaahdo soomaaliya ee xilka ugu sarreeya ka qabad kamana qaban doonaan mana noqon doonto aad iyo aad insha allah haddii la raad marka dad baa horta qabiil u fasiri doono maaha inaan qabiil ka hadlayo ama reer ka hadlayo qabeelada soomaaliyeed xaqooda iyo baawar sheerinkooda mar walbatu helayaan qabiil walbo soomaaliyeed wuxuu kursi uu ku leeyahay baarlamaanka soomaaliya wuxuu agaasimo ku leeyahay ama wasiir ku-xigeen ama wasiir uu ku leeyahay ee dowladda soomaaliya cid ka maqan qabeelada soomaaliyeed ma jiro hadday noqoto dir daarood hawiye everybody sit buu ku leeyahay halka laakiin waxaa jiro
قلوين على مذي ومواقف مرك وحوى مواقف مذي قبيل كمر والبيت وكل دجال لما يشي قبيل كنا دتك كل عذر ربتي مر والبيت تبا مرنا دي تشاتي ولا صوحرتو مرنا قد كعجارا يسباري ينور دقري يسكون شو تدوب هذه جنيك كرهاي نقصده هذا فهمي وحوها حفظ الله رضي الله عنه مدرم شيخ شريف شيخ أحمد وكسر المجال ذي وكبر بيه المجال ذي ولا قدر ترى المجال ذي وحال جدا ذي بلا حد قبل هذا الشباب كتلي جبده هوس جبده النحى كوده يو مقرر ساعة شباب الله هوس شباب الله النحى يلوك العرشي نعم بلا كوده بيري وحبيت نعيان عدول بالله سعته عشور يسكب بينه وحال لو جرب بماله بلا كقادان إسكو صوت دوب معناها مدحويني حمر الجهاد دكور أمني جيدك عن تكوت نجاي مقرر ساية ما شاء الله إلهي قراسيو ومواد الصومالية يا مات مقالة دي صغلي إن شاء الله هدو إلهي يرادو مدحوينها إن هادا طلاد هايو مدرن محمد عبد الله فرماجو إيو شيخ شريف شيخ أحمد ووضا شقين دونا هورين وأسو وضا شقين أيبو شعل ومقرر ساية وضا شقين شريو إن إنت أنا سياسة دا سيقل بان شيخ شريف شيخ أحمد ماشي سكوبرتيو ما يدي شقين شيخ شريف شيخ أحمد ومركاسي مدحوينها الصومالية يا نيويورك يميد وحو يميد سبتمبر بسرد والبش السجالات مركي لجارو رئيس الوزراء من مدحوينها الصومالي أما مدح العالم كواني ماذا نيويورك جنرال أسيمبل يونان نيشن كواني كلا جمع قرما كده حيشو وح نبات كوسكورني وح كوسكورني وإلا وذا وذا جاوي عالم كورن ما شاء الله مركز شيخ شريف شيخ أحمد وضل كمريكي يميد و نيويورك جوجو ولود التغيي ما شاء الله أنا هو the only president و the second the first president إنه لشيء أنت عليه كاي مدحوني وريه أون أركوي ولود التغيي شقدون بالها ده مدحوني ما يقول تغيي ده مجرد ما شاء الله سودوي كله تغيي بركة مدحوينها الصومالية و نيويورك جوجو ويميد قلها أمانكا قرمدة مذوبي إنه هذا الكجيد ويميد يا شيخ شريف شيخ أحمد حدي أنا خلدنين جامع جنجري نين الأورنجري وبيشر البهاتور الشيء وإيفيشن كإيفيشن كسومالي هذا قصة شقي مرنا وزير كرمه جودها سومالي أهانجري وأنا ملاين إنه ريتور ريت كان ذا ويا هاي ما شاء الله يا فرماجو لما قرنينين لكن مواد سومالية بوها رجل اليرة ذا هاي ذلك كان مريكا واجي دولة سياد برة إجرتي وذاك السوق لوها يا يو أنت يوناني نيويورك سيتي يا جامع جنجلي يا وحو بري او انترديوسر او سيي مدحوينها الصومالية شيخ شريف شيخ شريف نمركو صور كي فرماجو في فرعوني دي شاية مقرر ساي قابك او ظهد لين دبلوش معنى نول بمركا ماتا اسبرتان تصالها نقاب You done? Yeah. Okay. Sign right there. £9,200. Okay. Or Friday, 7 a.m. Okay. Seal number 4242. There's your pickup number there. Okay. There's your address, and SA sent you a different one. Okay. So the appointment, delivery time is 7 Friday? It's tomorrow's load. Oh, okay, tomorrow's load. Okay. They might take it tomorrow. Okay, all right, great. Thank you, man. Thank you. You're welcome. Did they send you a different delivery address? No. You got that same address? Let me check. I don't know. The address on your bill is going directly to the store? Yes. A lot of them go to off-site warehouses, and they'll send you a different address. Okay, let me check. Whoa, it's a different address. Okay, you're going to an off-site warehouse then. Okay. So chances are they'll probably take it tomorrow. Okay. Or even, but I don't know how late they work tonight. They might even take it tonight. Okay, they say Rochester, New York, but I see different city right here. Yeah, Victor. Victor, yeah. Yeah, it's up there by Rochester. It's the same area? Same area. Okay, I never went to New York before. Yeah, Rochester's only 150 miles away. Two and a half hour drive, 2 hours, 15 minutes. Okay, thank you, sir. Uh-huh. Mm-hmm.
rabayso gal raal noqdo rurki aan qaadanayo anigu waa shaqaysa sumug dad baa dhahay dowladda dublo dowladda biish moogtay reer Rochester New York inta badan meelaha magaalooyinka aad tagaayo ma sheego laakiin Rochester New York meel dhahaana u socdaa Rochester New York I don't know it's my first time at Rochester New York Buffalo borderka Canada Toronto Toronto Canada u dhowdahay inaan magaalada u socdo waa Rochester New York like you hey see Victor New York he told me like same it's the same area like same metro area nothing different reer New York caadi maaha marka adigu sheeka idii waday let me gaariga baarkikan inaan qolada uga baxa waaye xaggaan istaaga sababtoo dhaagare u baahan yihiin darawallo kale iyo shaqooyin kaleeto iyay magaraysaa eksha gowra aad jeclaa sobrna shaqaysan shaah macabi run waa ninaa shaqaysan shaah macabi bakeeriga shaaha cabbiis america waa dollar ama laba dollar waa so haddii aad shaqaysanin waa tuugsanaysaa ragaad rag facaagaa tuugsanaysaa magaraysaa aadiya marka let me one minute raali noqda inaan garaysaa qolada aan kambar loolka aan ka qabsado kowgi inaan update garee waa because of the different address ii qorana Bester Street, Master Street, Rochester, New York. Even the zip code is different to him. And a message for a while. I have to say it. Get loaded and the peel of lead in says different address okay Rochester maqaaxiso baalim ku taala horta wali ma tagin Rochester waagi Mareykan ay maada waxa magaalada ugu horeysa lagu soo dejiyay Mareykan markay maada waxa ay ya hallo rajir sirkis New York meel dhahanad ganajir moqta way back to markan Mareykan imaan Carmel iyo Turifor ku xaj joogo raga joogu waa qeylaan bulwada leeyeen mana shaqaystaan magaraysaa they wanna sit right now raga fadhiyo qeyla marqaama guriya fadhiyo waxay rabaan inay maalul qeylaan bacs garaabe ama baaka sigaare iyo kookada iyo red blue ga helaan ama Soomaaliya kale tan after code they wanna every day in murduuf jaada helaan ay qeylaan magaraysaa hadiya Ronaldo come back Get lower at the bill of lading address. Victor. Yo. Okay, dibala waa address ku xubay kala bedelaa waa shaqaysanaya raal noqda marka let me move over there one second balka ana mesh ka bixi waa raal noqda حقا استاق واي
شافته إيدادي نك أورد إيدادي صاحبك إيدادي رجعي دوا أمريكا إيدادي إيدادي قاسا نابو رج بدلو إيدادي أمريكا وحاج جوجو رال نقطة وحير وحاسة مينا يا قارقة صوحي راح يقرر رال نقطة المر ماشي عقب بحير رال نقطة وزيرة زيرة زيرة Zero, zero, four, two, okay. What's the ground of the Jerry? رال نقطة هذه نكم اسمك هو أنت مشان هيك هو أنت قاري قا أنت قت رالي أنت قا وابا أمتي وتقاري كل يرنا ومننا وروح ذي سلامة يا شغدة إذا كم يمسن حريص يقولون أنا يا عادي يا سائر كجرو ملانا ترى لي جاري يا سوق عتوه بامتي وح كجرو جاري كلو الرأو ملانا يا بس سمارة الدنيا وسقي داق مالنا ناق سو ناق أوت جاي وحيقو تري رال نقول روح ير كجرو بعدها تبغو نقنا هذا هو كوا لنتا هذا سكر وقبا وما لا يا ايجي اسكنك كاري امتي ملقا وريادو هذه سلامة يا رال نغضة
ninkii ii imaanaa hadda warqadihii waa siiyey gaariga mt y 9000 bound aan ku saaray oo alaaba igu dhahay gaarigii markaa idinka tago degto gaariga rabo inaa soo xiro wax alaaba gaariga ku dhex jirto male isagiyaa soo baxay macnaha waa holidaye ku jira marka waxweyna shaqadii miskiinka marka shaqada si loogu yoosiya lami gudaha idinla galaa waa soo fiir what's going on lasi gudaha ii raacol sigaar lama ogolsan karo Put it in that one. He's taking out that one now, putting it in yours. Oh, okay. So I already left then when I was trying to close my door. Yeah, I seen you back then. My wife back then. I looked. I'm like, he's him? I'm like, where the fuck's this tree? Yeah, he just has stuff in here. Okay. That's all it is. It's only taking 10 minutes. Okay, all right. I'll tell him to yell at you when he's done. Okay, thank you. Wariyadahan warma ninka miskiinka shaqada laga fiijin gaaray waa inay badbaadiye noqotano gaarigii warqadihii waa siiyey waa ku kala baxnay lacagtii markaa dhaqa mar allaala markaa dhaqaaqay gaarigii aad dabcaa inaa soo xirto gaarigii maasha odaga curay weynaa laa ilaaha ila allah xad rasuul anigiibaa daalnaa anigiibaa shakiyey oo magaraysaa ee hiray war wada hel islaa ugu jira odaga baabuur dad kale leeyahay ya baabuur xaafad kale ay leeyihiinu raray anigii waxaawaa waqtigii lifeka aan soo galay oo hadla hadal fiican ii socdo hadalku waa iga joojiyey warqaduu saxiix igu dhahay waa saxiixay adreskii aa iga khalday gaarigii waxaa waay gaarig kale qoro kale leeda xagga taaganaa la rarno waraha soomaali kuwa taraagyada wado sometimes waa idinku dhacdaa xaalada noocaasoo fara badanaa iska dhaco lami gaariga baalka mesha gista warqadii xataa waa siino mar horetu waa ka sixay daba kala baxnay islaan yaro meesha le aad ya war soo dhawaada waxoogu hadaraaha faleer bin waxoogu yaro waqtiga time ahaaya dhowr warbixin sheekh shariif waa ka hadlay kii baabuurka raraayay wuxuu dhahay booskeyga la hadalno
ما شاء الله إن وايد كسي تجاي رال نقد غلطان وحباس سكة إن اللي الجرا وكوخس بنا هاي وان مركي بوجان إن عدر دوب كون نقد وايد وان مجرد سؤال أوكي فقي أحمد معانا فقي حل بنك الصومالية كستو هذا خير الوضع النقضي وترير النقض وضع الصومالية وجاجوس هايو ووضع الصومالي سرتي سو بحني أرتو فقي يدك حل بنك ما كبرتين أقوم في عن يدك أمي الدين حق هانجر التليه هوريتو سردوك صومالي هانجر 2011 إلا 2013 وحوها تليه وحل كديرا صومرو هاي أدى سردوك صومالي صومروها مدة صدح سنة أيو حلك هاي وها تليها سردوك صومالي سر بدن ودلك صومالي ولي هاي وقعدتكو هاي جرايدي ووينو جيس كافر كسو بحو يباش عالم كسو ساران waxay qoreen oo sheegeen in sir badan badan oo dawladda Soomaaliya lehed oo ninkan u gurgiisa ku keedsanayay ama waqtigii uu xilwareejinta u sameeyay qarkood ba uu shindhiibin ayuu Kenya magaraysay sirdoonkeeda muqaddaraadkeeda sirdoonka uu la wadaagay aniga ma dhihin duqbulowe mana ogeyn inuu sirdoonka Soomaaliya ka tirsanaa jiray oo waliba head of intelligence Soomaaliya ha jiray mana ogeyn laakiin waxay soo baxday warbixintaas marka ma sha Allah een khayn wadan inuu yahay oo dalka Soomaaliya sirtiisa u gadanayo hadayba cad hayba Soomaaliya oo Kenya madax banaanideeda ka soo horjeedo oo Soomaaliya magaraysay tiri een shidaal lama soo bixi karto shidaal lama iman karto waxa weey ma sha Allah iyo maanta wadankeeda ku sugan yahay dawladda nadan ku duminaya okay fiqi macna badan iyo waqti badan kuma soo libana laakiin uma diinay ogaato oo la socoto baro u talgalay wuxuu ahaan jiray taliye hore ee sirdoonka Soomaaliya waliba taliye ugu cimriga dheera ee Soomaaliya ee sirdoor yeelato sir badan oo dalka uu leeyahay gacanta ku hayo maanta wuxuu Kenya ka hayo iyo qaabka uu uga faa'iideysanayo dawladda Soomaaliya la rabaa inay weydiiso oo kula xisaabtanto waxa ka hadlaya siyaasiinta Soomaaliyeed ee u tartamaysa madaxtinimada Jubaland ya wax aad ugu soo qulqulayaan magaalada Minneapolis bay aad ugu soo qulqulayaan darraad mid aad joogay shalay mid aad imaaday habeen dambida xalfad leh waa farabadayn meesha loo ordayna hal kursi weeden so I don't know why you guys coming to Minnesota merkad uu Minnesota aniga Minnesota aniga Minnesota arahay Minnesota macna hada uu ordileedeen Minnesota iyo aad magaraysa campaign ka wadaa waxba ahaan leh laakiin meesha uu ordaysan ee madaxtinimada ka raadinaysan waa Kismaayo Jubaland way why you guys not going Kismaayo and not talking to people arintan ee qoseyso degiste arintan ee qoseyso ma la hadashaan dadkii qoseyso ee reer Jubaland ee Kismaayo iyo ku sugan gado iyo garbaharri iyo deegaanada u tartamayshaan ku sugan ma u tagtaan oo la hadashaan oo weydiisaan oo u sheegtaa waxa aad u carreysaan oo ka dhaadhicisaan waxa ay tahay doorashadiina iyo magaraysay ajendina waxa uu yahay maad u tagtaa dadka reer Jubaland why you guys coming to Minnesota everybody why Minnesota maxay magaalada madaxda lord maxaa gobolka lord daayo ee arbtaan madaxweyne ka noqotaan ba state of Minnesota no it's not a state of Minnesota we state of Jubaland of Somalia we siyaasi walba tan laakiin xaramkii u yahay oo xajkii uu soo booqanayo niyadiisu wuxuu ka dhaadhay haduu Minnesota tagin oo Minnesota imaanin in magaranaysa uusan madaxweyne uusan ka noqonayn Jubaland the only qofka waxa the reality ay diisay Minnesota is wasting of time and wasting of money way wallahi been ma waa wasting of time and wasting of money way why ticket u soo goosane 24 saacadood u soo socone Minneapolis uu imaaray saadiyan qadarna fiirima Oh, okay. Hadar way dhabatay u dhahay. Marka waxa la musharaxiinta waraal noqdo waqti fiican haysta u maleeyay rari waxba inta galays dhahay aad umada la shakiisatay waan salaamiya. Siyaasiyiinta reer Jubaland ee Minnesota ku soo dacaraa macaane meesha u tartamaysa waa Jubaland way magaraysa. Kismaayo taga, garbaharri taga, dhoblay taga, afmada u taga, buala kulliba gacanta waxa ku haya bal shabab kush. أحمد أوكل لو شيء دعية لكن أنا مو سياسي صح ذي رنتة الحقيقة كتر جبة وحنو وحنو أقوى صنيع كسماية كان حكام بين قريو إيه هو يوين كسماية جوجو يا أبياش كسماية جوجو العقد الديري جاء
ee axmed madowe maano walbeeto uu ku dultumanayo uu bahadilayo ee qabiilka uu ku baabine ka u tagaan anigu kaasaan siyaasiga saxda ee isbedeldoonka saxda kaasa waan qoosanaya why you coming I'm not coming xaflada dhigaysa wallahi inaan imaanin aniga because lacag meeqa beld garanaysa 4,000 fiiri qaad 4,000 qaad hooyooyinka abaartii gaajadu ay dilayso xmay iyo garbahare iyo dhoobley af madow iyo magaraysaa bu aaliye jooga u geeyo waxa tiraada hooyo biya idii keenay doorashaan rabaa inay doorataan inay wiilkiini baanay inaan madaxweyne noqdo rabaa dhe waay Omar wasiir buu had wuxuu u yimid magaraysaa yaas waa xubin u taagan Jubbaland oo madaxweyne ka noqon doonto waxba idinka isdaalin laakiin reasonka u yimid was state visit Mareykanka invite gareeyeen oo la marti qaaday buu ahaa oo Somali Airways iyo magaraysa howlo noocaas sheekada socota wey challenge Soomaalida ma sheerka kale yaab Soomaali waxa kale yaabay geeda jubinaysa geedka kula jubinayaan war Omar markuu imaanayay state visit American or invitation ay u dirto American siyaasiin Amerikaane iyo madax Amerikaani dawladda America invite garashay oo waxa laga hadlay Somali Airline inay Boeing 777 ay ka gataan Mareykanka laga hadlay adiga waa soo ordaysa visa raadiyay 10 ku bixiyay 20 ku bixiyay Mareykan maxaa kaaga sooray you taken halfadi loo dhigay een walaalkay Omar loo dhigay iyo soo dhaweeyti Omar ee aad na helaysi taasa ka dhacsan let me give you advice yar tala yar oo idinka maqan baan siinayaa haso aadan Amerikii Minnesota haso aadan waxa aad hooyooyinka Soomaaliyeed ee aad rabto inaad xilka u qabato u tagbooyada biyo u dhaami bariis u gad galay u gad qamadi u gad u gii ayaga waxa tirada oo in ay dooratan baan rabaa aabo in ay dooratan baan rabaa Jubbaland baan rabaa madaxweyne ka noqdo fadlan magaraysaayeen igu shuba raadiya dhaadiyad een Omarna waxba ku daba dhimanina Omar labadana challenge gareen doonto sida saad ku jaalad gareen doonto waa adeerkay Axmed Dhuxulayste dhuxushii uu dhameeyay geedii qooqaan iyo afmadu baabax bay marayaan aad iyo aad baabax bay marayaan adeerkay magaraysaa Axmed Madoobe iyo Omar baas ku soo haray wixii nan kale ta gacan ku dhiglayaasha qaarkood ay ku jiraan iyo magaraysaa qaarkood magaraysaa aqoonta loo lahayn marka xoo meeshaan ku daalin aad iyo aad waxa weeye waa weeska dublo waa fikra wuxuu ahaan jiray sirdoon korote Soomaaliya Allah mustaan adeerkay oo aad u jeclahay madaxweynaha horti dalka Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan ya ka tagay ka waana hadlin laakiin adeer macaan waxa rabiran hal iyo labana waa ka taabanay insha Allah masha Allah muxuu ahaay Cabdiqaasim Salaad Xasan hadalladii uu yiri iyo siduu Soomaali u la hadlay iyo wanaageedi qof walba marqaati uu ka yahay qof walba Soomaaliye marqaati uu ka yahay waa madaxweyne Soomaaliyeed waa muwaadin Soomaaliyeed dalkiisa jecel ummadiisa jecel waxa weeyaan hadalkii uu jeediyay uu maanta jeediyana waxa weeye dalay iyo mucaarad iyo magaraysaa kuwa Soomaaliya rabeen inay burburiyaan kulli hadalkaasi waxa weeye meelo fogfog buu ka taaban doonaa insha Allah magaalada Muqdisho la isku soo noqon doonaa oo la iman doonaa ugu dambeyntii anigu ma ogeyn horeyn umana socon laakiin programyo badan baan ka diyaarin doonaa dowladda Soomaaliya iyo xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya aan magaraysaa kula hadli doono Axmed Macalin Fiqi maalin walbeeto iyo wadamadan uu sirta siinay waxaan iyo garaysa xaaladahan uu ku hadaaqay maalin walba uu leeyahay 1991 baad dib lagu noqonayaa program baan ka sameynayaa insha Allah doon soconaya beesha caalamka wadamada dariska ah intelligent waxa badan ba sirta soo bixiso oo la yiri wuxuu ahaa waa taliyihii ugu cimriga dheeraa ee Soomaaliya sirdoonkeeda hayso jiray maanta Kenya cadawga Soomaaliyeed buu ku sugan yahay sir badan buu bixinayaa macluumaad badan oo loo baahneen buu bixinayaa marka guuleysta ugu dambeyntii kuwa siyaasiinta Jubbaland u tartamay ee Minneapolis xajkii inooga dhigay war Minneapolis aanan nacayneen aanan nacno iska soo tagnayo New York iyo Rochester New York baraad u soconaa right now saacadana idin la leey waan dhaqaaqay caaw Rochester ma saxanay New York ee magaraysaa Minnesota xajkii ka dhigteen maalmo mid Jubbaland ma tartaa Minnesota inaan taga way Jubbaland ma tartaa Minnesota inaan taga way waan waa isku dawaday shaway waa maseer wi waa bahdilaad wi wararta kismaayatak oo afmad ugu tag oo garbaharay tag oo ka kaameen garay oo hooyooyinka biya u baahan anaa lacagtaad meesha nagu beel dareenis ee lagu tumanayo ee magaraysa meeqa qarash garanaysa nabe ka tibadan lacag badan wi hadaan dawladda Mareykanka wadino aan dawladda hayn meelaha maxaxsad qaado hooyooyinka u geeyo magaraysa aadiyad ugu dambeyntii waa idin ka sii tagay madan reelow raggi mar labaadana ku noqdo weeyo oo soo fiiriye gaarigii MTI raay ku dhacday inuu gaarigii MTI kala tiraa dib ugu noqdo soo fiiriyo haday waa gaadi gaareen markii gaariga dib ugu noqonaa mar loo ina ku xiyo odaga dar garaa saacadii waa maanta khamiis baa mise waa
وما توا وأربعة سوا ولو قارن بالسعر دي رقم عقودة. وهذا السلام يا سلام عليكم ورحمة الله وبركاته.